horumarka inoo wada waa murta ay ugu saabsan tahay faallada marku alinkii xuseen aadan yuusuf xuseen kurdi alinkii xuseen aadan yuusuf xuseen kurdi kadib markii ay bulshada reer somaliland kasoo samata baxday xilliyadii adka ee soo maray oo ay ku guulaysatay qorsheheedii dib u heshiisiineed nabadgelyo iyo dhismi iyo hannaan dowladeed oo dimuqraadi ah muwaadinka somaliland ee maanta joogana ay suurtagal u tahay inuu doorto cidda wakiil uga noqonaysa golihiisa degmada golaha wakiilada ee heer qaran iyo madaxweynihiisa ayaa muddadii 20-ka sannadood ahayd ee ugu dambeeyey waxaa la waday dadaallo horumarineed iyo in la aasaaso shirkado ganacsi oo islamarkiiba noqday kuwa heer caalamiya oo tusaale ahaan bangiga caalamiga ee dahabshiil uu noqday kombaniga lacagta xawilaada ee faracyada ugu badan ku leh caalamka shirkadda telesomna ay noqotay kombaniga isgaarsiineed ee ugu adeega wanaagsan gudaha qaaradda afrika sidoo kale muddadaasi waxay noo dhismay magaalooyin waaweyn waxaa lagu dhiiraday fulinta mashaaricda kaabayaasha nolosha aadamaha sida dhismayaasha iskuullada jaamacadaha cisbitaalada ceelasha biyaha wadooyinka dekadaha iyo garoomada diyaaradaha inkastoo abaaraha iyo roob yaraanta dalkeenna somaliland uu la kulmaa si weyn ay u ragaadisay horumarkii dalka iyo dadka gaar ahaan bulshadii reer guuraaga ahayd ee wax soo saarkoodu ahaa isha koowaad ee dhaqaalaha aynu ku tiirsanayn ayaa haddana waxaa muwaadinka somaliland laga sugayaa inuu guto waajibaadka ka saaran ilaalinta wixii noo qabsoomay iyo ka qayb qaadashada qorshayaasha mustaqbalka horumarku waa shay laga maarmaan u ah xasiloonida iyo horumarka bulshadeenna waana geeddu socodka lagu hagaajin karo xaaladda dadkeenna si aynu u helno fayoobi xasilooni iyo horumar la jaan qaadaya hamigeena dhaqaale bulsho iyo maslaxadeed si aynu haddaba u sii wadno horumarkeenna waa in qof kastaa uu xoojiyo kartidiisa waxbarashadiisa iyo khibraddiisa cilmiyeed taasi oo dhabaha u sii xaadhaysa inaynu gaano heer saro oo wax soo saarka dakhliga kor loogu qaadayo shakhsiyaadka iyo qoysaska dayarta ah ee reer somaliland waa inay ku tiirsanaadaan waxbarashada oo ah fursadda iyo habka ay wax kaga bedeli karaan noloshooda qof walibana waa inuu kordhiyo waayo aragnimadiisa hufnaantiisa iyo heerka waxbarashadiisa shirkadaha iyo loo shaqeeyayaasha kale waa inay siiyaan dadka u shaqaynaya fursad tababar oo kor loogu qaadayo khibraddooda farsamadooda iyo waayo aragnimadooda waxaana lama huraan ah in cududda dhaqaale ee somaliland haysato loo diyaariyo si ay ula jaanqaadi lahaayeen marxaladaha cusub ee tiknolojiyadeed taasi oo suuqa shaqada ku soo kordhisay shaqooyin badan kuwii hore uu jireen meesha ka saartay ogowna muwaadin horumarka qof kasta oo inaga mid ahi gaadhaa waa horumarka qarankeenna somaliland inta waxaan ku soo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray xuseen aadan yuusuf xuseen kurdi waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo saaxiib cabdi goole